اي اصحابته حوا عيالك يا انت مبد والول هذا اللي يورو سيرو بقى الله صوص على عوض بيش رمضان وكو سحورته بالابن ايسا ما فهمتين مركز صاحب بيال هذا صامري جو بدن كسر مين كان متقانا بربروني وبربروني جاح بربروني ما فهمت كرام هو تمر وما حب فيه سفع وفير والله بحبه مرمرادو وكو لاو سدح افرشن يا الشوكولات سحور مع الافر هذا يقول ترى سوكا قيسنيس كان يوجد الله هو عاجير عاجا هذه حتى لما عن روا بدك الدوفار يكون شايلين دفن الدوفار كله انت اسكتك شغم كلي هذا الدور اركا يديق صباح كسر كلام مركب ماشي محاوس اردو يسابر كان سفيع وفيه دان كوسور وين وبولا وبولا بولا قال بولا واتقاني باشا بدا واق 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 ترى ما مرتين سوا كجدوب بيا واقوانا وترواي كوان ما ان شاء الله في عين حبيب عيب ملهن لكن سواء مركز جوك تطبط انت تاخذ اسكو قدي كرتا بيها داو باند فهمت سوا هرت جرام كاغوا انتاس وحديري هدا داو باند وحاجه جرتو مركز روتي كان في رسويال الى كل شيء كان هذه صبحنا جرام كاغوا wuxuu ka sameeyeen feer guriga ma cunto wax saan u yaal waa suxuura la jooga kaamirada mugdiga ka dareen yaa wuxuu la shakan hadda cunto ma saa wax ka raadinay ma saa wax ka raadinay dadba wada buufis ku jira ama qartuun jooga ama Soomaali jooga waxa ku soo horay kan waa kii qaaday kan lagu cunayay kasoo gudub rooti feer labada xabo garam kaag waa kana rootigan labada xabo iyo malmaladaan is dhexmarinay bidii lagu marsanay waa tan ma fahan marka waa biyo أكمل كان بيوا تسوى كوانا بيوا كوانا لكن كان تسمى أو كان ما أي سنة دمين هديه دمين لها ين هديه دمين لها ين كان وحاو هذا عبيتان ويجي أي كرة كاركن لكن وحاو عبيتان هن يوم ملايان يعني. مركز صحور تعوض من حاجة كلر جليد هذا بريز هيب ولاشة هاي ذا أديك أكرسوت أديك أركا مركز الله حب الروتي الروتي كان تفير وكان يجيبنا فير سويا الفير dhaxis feer waxa uu soo horday kan waa feer wageedo ma saxaroon iska marka cunti ka gudub waxa ku saartay timirta feer ilaan ku dhaarshay xataa lama hel meesh timir nadiif lama hel timirta feer waxa ka muuqday jidin waa tahri maan hada waxa idin sheegay wax ilaahay ila wax ilaahay ila ogyahay waayman wallahi waxan ku idin qaldaaya ama barin ku sheegay ma marka waxa ku xisaabtanta waa marka soo bixaysid hadaba hadaa war maqliin oo cidada ka soo bixaysid ah waka meelaha lagu keenay meelaha lagu keenay adiga bacdaan aad leedahay cabdi bacdaan waaye bacdaan itib cali bacdaas waaye xaashitan waaye mubaan marka sheekadu saasay maraysaa hada marka meeshan ka wax mucaaga wata waxaa maya nimanka beenha u sheegay waxaa soo gadateen adinka shaqo mukulahan waxaan lacagtiina ku gadatay adinka ma iska leh sirina laakiin garaamka saxda oo walaal waa xaq u leedahay marka intii maadi suxuur iyo afur saa u kala qaybsanaysid hadda aniga saa u kala qaybinaa waatana labadan waxaan ugu tala galay halkan hadda cawada ma dhaafayo suxuur ilaa baanta sooma afur iyo intaan ugu tala galay hal malaba hal shukulaata rootiga idin sheegay rootigan labadan xabba cawada suxuurta waaye tanna shukulaata hadda waaye galaaskan biyaana hadda laga tuuraa kanna maba lacabi karaba cabitaan aan ugu jeedin laakiin wax lacabi kara ma aha fahante tan waa tii doofaarka laga sheegay waxa min sheegaysa maba cunaynaba qof muslim oo inuu soo marra maba cunayso ma marka saaxiibyaalow go'aanka adigu ku jira ama subax ama bad ku soo dhim ama hooyo lacag ka soo qaad ama adeer ka soo qaad weliba hooyo ha ku calaacashado migafa joog aday ku tal abowow xaqiiqda runta meesha ka jirta waa tan bilato boola boola cun laheeda jin cun la barbarooni meeqa xabaa heli kartaa ku gashiil maa muqdisho meeqa ka jira barbarooni meeqa xabaa heli fiir meeshan jaax barbarooniga isku soo lugoyn nadaad imaadaan ha qosli garaamkaaga dhacso saaxiib yaa lagu riixan wabillaahi tawfiiq